guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo waxa ay ku qaabileen habeen u sharaxan kamid noqoshada xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dhawaan doorashadooda ay ka bilaabmayso dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Habeenkan ayaa waxa ay ka mid yihiin habeen ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyadoona kulankan ay soo qaban qaabiyeen guddiga heer dowlad goboleed ee Jubbaland kaasi oo looga hadlay xaqiijinta qoondada 130 ee habeenka ay ku leeyihiin labada gole ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gudoomiye ku xigeenka guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Cabdiqaadir Jeelani, ayaa sheegay in ay fulinayaan heshiisyadii ay Muqdisho ku gaareen golaha wadatashiga qaranka, isla markaana ka guddi ahaan ay diyaar u yihiin caawinta habeenka doonaya ka mid noqoshada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoondada dumarka ee 130 ah waxaa ka heshiiyey madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Heshiisyadii ay ku heshiiyeen annagu haddaan nahay guddigii doorashada ama guddigii hirgelinta doorashada, heshiisyadii ay ku heshiiyeen madaxda ayaan fulinaynaa. Waxaan annagu ku daraynana male, waxaan ka dhimaynana male. 17 September ilaa iyo 29 Juunkii ugu dambeeyey oo ah dumarka in laga dhimo xildhibaanada ah ee tartamaya in laga dhimo, lacagta la bixinahayo 50% in laga dhimaa, wixii oo dhan heshiisyada la galay sidoodiibaan annaga u fulinaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxda ugu sarreysaba waxay siiyeen dumarka ku dhaqan dowladda Jubbaland maqaam fiican oo dhanka siyaasadeed ah. Waad ogsoon tihiin wasiiradii hadda ugu dambeeyey madaxweynuhu magacaabay ilaa 4 wasiir baa ku jiray, wasiir iyo 3 wasiir ku-xigeen ayaa ku jiray. Sidoo kale xildhibaanadii dowladda Jubbaland waxaan filayaa ilaa 9 xildhibaan inay ku jiraan. Cumar Guxurbaynta City.